tan waa tii ku dhimanayay xisbiga kulmiye xisbiga ugu natiijada xun leh wuxuu noqonayaa xisbiga kulmiye doorashada hala galo marka gabiilina waa loo siman yahay oo ur gaar ah oo 13 ka ur u xiray ma jirto shacabka reer gabiilay ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka ay soo saareen komishanka qaranka Soomaaliland shacabka reer gabiilay oo arrimahaasi ka hadlaya ayay waxa yiraahdeen anoo magacaygu yahay Xuseen Maxamuud Jaamac kamida markaa aqoonyahanada dhalinyarada gobolka Gabiilay waxaan markaasi horta bogaadinaynaa xubnaha markaasi komishanka qaranka oo ku dhawaaqay doorashada xilliga la qabanayo walow markaasi aan saluugsanahay tahay ku dhawaaqeen oo ay haytaa saxdi inay ku dhawaaqaan markaasi tii madaxtooyada oo waqtigan taagnaa balse waxaan eegaynaa oon hadda ugu baaqaynaa xisbiyada wadani iyo u cudiyo inay galaan tartanka tani waa tii ku dhimanayay xisbiga kulmiye waa tii ku dhimanayay una ku baabaayay waxaan leenahay farteena codkeena ku soo baxaynaa iyo hangalo doorashada waynu gelaynaa codkeena ku soo baxaynaa markaas aan u diyaar garowno taageerada xisbiga wadani gaar ahaan taageerada xisbiga waxaan leenahay aan u diyaar garowno doorashada markaas waynu ku soo baxaynaa insha Allah ta'ala ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaan aad u soo dhaweynaynaa go'aanka ay soo saareen ee doorashada ururada inay soo horeynayso waxaanan qabaa maanta marka la eego saddexdii xisbi ee hore u sii jiray iyo 10 xisbi ee ku soo biiray xisbiga ugu natiijada xun leh wuxuu noqonayaa xisbiga kulmiye oo noqonaya xisbiga ugu hor dhimanaya ee ka xisbi ahaan xisbiga wadani waxaan leeyahay yaan laga sasin doorashada ururada ha la soo dhaweeyo kulmiye wixii uu ogol yahay baa ha loo ogolaado doorashada ha la galo cidda qaybsamase ee taageerayaashiisu ay qaybsamayaana waa kulmiye taageerayaashi wadani waxaan qabaa inay meeshoodii joogaan markaa doorashada aad baan u soo dhaweynaynaa aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa ka ra'yi ahaan sababtoo ah waxaa jirtay in ay arrintani aad iyo aad u soo jiidantay oo ay muddo fara badan ina haysatay qarankuna uu aad iyo aad ugu dhegtaagay ka ra'yi ahaan maadaama oo arrintaasi in badan la sugayay waxaan leeyahay guul iyo gobonimo jamhuuriyadda Soomaaliland doorashada ha la galo marka doorashada ururada soo dhaweynayaa yaan xisbiyadu xasaasiyad ka qaadin saddex xisbi qaran ee kulmiye iyo u cudiyo wadani yaan xasaasiyad ka qaadin doorashada ururada la soo horeysiinayo qaranku doorashadu ma taqaanay tubteedii qabtay uu haystaa waxaan leeyahay markaa gabiilina waa loo siman yahay oo urur gaara oo 13 urur u xidhan ma jirto 13 ururba waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Gabiilay waa adiga arkaya in buuq siyaasiyi furmay magaaladii Soolo la isku leynayo buuramad ogeyd maalin si dhaweyd waxaan si weyn u cadeynaynaa in aan taageersanay doorashada ururada laakiin xisbiga wadani kulmiye uu ahaan doono xisbiga ugu hor haraya doorashada waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case Horyaal TV Gabiilay shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed haddaad gaadiid gobollada taga ugu leedahay ood gawaarida subax iyo galab soo gaala baxa goobaysa oo tiri haybiyo garo shirkad gabigood ay u guuxeen gayigeenuba horow gaadho goob kale ha tagin waa shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabaha ee Bari iyo Galbeed baskan gaaban oon tareen laga garan kuwa gaaban oo raaxo gaara leh gaari wadayaal gacaltooyada gaar u yeesho ku garaamiyo goorsheegtoo sugan kuugow Bari iyo Galbeed geesta kale arag alaab guriguri ay u geeyaan ama ganacsiga kaargo goortani meelad gaarsiin gaari lagu raro kuugow Bari iyo Galbeed shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ku xidhow mar walba.